madaxweyne saddam xuseen oo telefishinka ka hadlayay markii uu dagaalku bilaabmay ayaa yidhi uma baahni in aan hadda idin xasuusiyo waajibka idinka saaran difaaca waddankiina. duulaankii maraykanku ku qaaday ciraaq ama dagaalkii loogu magacdaray dagaalkii saddexaad ee gacanka carbeed ama howlgalkii xorriyadda ciraaq, iyo sidoo kale magacyo badan oo kale oo loo adeegsaday in lagu tilmaamo howlgalladii militari ee ka dhacay dalka ciraaq sannadii 2003, kaas oo socday laga soo bilaabo bishii maarso 19-keedii ilaa 1 may ee 2003, taasoo horseeday in militariga maraykanka iyo ingiriiska oo garab ka helaya qaar ka mid ah dowladaha xulafada la ah maraykanka. halkani waa barnaamijkeenii xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan horfadhi media. sida ku xusan qeexitaanka golaha amniga ee qaramada midoobay ee ku saabsan xaaladda dalka ciraaq, qaanuunkaas oo tirsigiisu ahaa 1483 soona baxay sanadkii 2003, taasoo khasaaraha ka dhacay halkaas lagu qiyaasay 1 milyan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira iyo malaayiin barakacyaal ah, sidoo kale khasaaraha hantiyeed ee labada dhinacba ka soo gaadhay waxaa lagu tilmaamaa 10,000 oo bilyan oo dollar oo dalka gelisay xasilooni daro siyaasadeed iyo mid diimeedba oo gaadhay halkii abid ugu sarreysay soo bilaabo xilligii dagaalkii ilaa haatan. saadaam dagaalka kadib waa la daldalay iyadoo lagu andacoonayay inuu haystay hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukliyeerka, waxaana ciraaq maalinta kadib ay gashay god dheer oo ay adag tahay waqti xaadirkan si ay uga soo baxdo, sababta oo ah dilka iyo gaboodfalladu weli way ka socdaan dalka ciraaq. 4-kii bishii September 2002, telefishinka CBS News ayaa sheegay inuu helay dokumenti muujinaya in amarka duulaanka lagu qaaday ciraaq uu iska lahaa xogeyihii difaaca Maraykanka ee wakhtigaasi Donald Rumsfeld, kadib saacad markii ay ka soo wareegtay weeraradii 11-kii September ee sanadkii 2001 ka dhacay Washington iyo New York. inkastoo warbixinada Maraykanka oo dhani ay ku eedeeyeen weeraradaas inay ka dambeeyeen ururkii Alqaacida ee uu hogaaminayay Osama bin Laden, laakiin arrintaas oo dhan wuxuu wasiir difaaca ee Maraykanka Donald Rumsfeld ku doonayay inuu duulaan ku qaado Osama iyo Saddam isla sanadkaasi. sidoo kale isla sanadkaas dowladda Ingiriiska ee uu hogaaminayay Tony Blair ayaa soo bandhigtay warbixino ay kaga digayaan khataraha ka imaan kara haysashada ciraaq ee hubka wax gumaada, taasoo ahayd isku day dowladda UK ku doonaysa inay taageero ka hesho shacabkeeda iyo tan bulshada caalamka oo door bidaysa islamarkaana aydsanayd duulaanka ciraaq. intaa kadib dowladda Ingiriiska ayaa ku biirtay isbahaysi uu Maraykanku hogaaminayay ee duulaanka ku qaaday ciraaq, waxayna labada dal ku eedeeyeen hogaamiyihii ciraaq ee xilligaasi Saddam Hussein inuu haysto hubka sida weyn wax u gumaada ee nukliyeerka. golaha amniga ayaa markaa kadib meel mariyay qaraar dib loogu celinayo guddiyada baaritaanada iyo kormeerka ka wada hubka ciraaq, taasoo lagu baadhayay in Saddam uu haysto hubkaasi nukliyeerka ah ee lagu tuhunsan yahay. haddii ay dhacdo inuu Saddam diido inuu la shaqeeyo guddiyadan, waxay la imaan doonaan cawaaqib xumo iyo in loo isticmaali doono awood buuxda, iyadoo adduunka wakhtigaa filayay in cawaaqib xumada ka dhalanaysa diidmada in dalkiisa laga baaro hubka wax gumaada ay tahay oo keliya cadaadiska diblomaasiyadeed ee lagu saarayo Saddam Hussein. macnaha dhabta ah oo fariintu xambaarsaneed ayaa ahayd in qorshe uu Maraykanku ku sharciyeynayay olole military oo ka soo horjeeday dastuurkii qaramada midoobay qaraarka tirsigiisu ahaa 1441 oo ahaa in aan marnaba la ogolayn in awood loo adeegsado dalka ciraaq. mowqifkaas ayaa bilowgiisii aydsanaa Maraykanka iyo Ingiriiska, laakiin qorshaha Maraykanka ayaa isbedelay mana noqon mid ku nagaada baadhitaanada qaramada midoobay waday, iyadoo indhaindhayaasha qaarna horey u saadaaliyeen in Maraykanku go'aansaday inuu ciraaq ku bartilmaameedsado military ahaan, taasoo aan la eegin go'aanada ka soo baxa qaramada midoobay. halka hadafka keliya uu Maraykanku ka rabay qaramada midoobay ay ahayd isku day uu ku doonayay inuu ku helo sharciyad caalami ah oo ku saabsan dagaal oo la mid ah sharciyadii loogu fasaxay dagaaladii labaad ee Khaliijka Kuwait. intaa kadib Maraykanka ayaa bilaabay qorshihiisii ay ciidamadiisa militarigu ku sii fidayeen xuduudaha dalka ciraaq, isagoo u diray kumanaan ciidan dalalka ay ku jiraan Kuwait iyo Qatar iyo Bahrain, iyadoo dhanka kalena dowladda Maraykanka iyo Ingiriisku damac kaga jiray dagaalka ciraaq marka laga yimaado tan amni. sababta ugu weyna ayaa ahayd inay gacanta ku dhigaan saliidda hodanka ah ee dalka ciraaq. waxaa jiray warar isoo tarayay oo ka hadlayay kicinta xiisadda duulaanka ciraaq inay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta shirkadaha shidaalka waaweyn ee Maraykanka oo ay ka mid ka yihiin tusaale ahaan shirkadda saliidda lagu magacaabo Halliburton ee uu madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka wakhtigaasi Dick Cheney uu shirkadda maamulayay ilaa sanadkii 2000, iyadoo la ogaaday arrintaasi inay xaqiiq tahay kadib markii
wasaaradda difaaca Mareykanka Pentagon-ku ay siisay shirkaddii Halliburton laba qandaraas oo kala duwan oo aysan ku xidhnayn wax shuruud ah xilligaas oo ahayd November 2003. Haddaba qandaraaskii ugu horeeyay waxa uu ahaa $7 billion si loogu dayactiro kaabayaasha saliidda iyo bixinta agabka saliidda ee la sifeeyey ee dalka Ciraaq, iyo tan labaad oo ah taakulaynta saadka ee ciidamada Mareykanka ee jooga Bariga Dhexe iyo Bartamaha Eeshiya oo qiimihiisu yahay $8.6 billion. Sidoo kale, dokumentiyada qarsoodiga ah ee dowladda Ingiriiska ayaa xaqiijinaya jiritaanka xiriirka adag oo ka dhexeeya shirkadaha saliidda iyo qorshihii fulinta howlgalka lagu qaaday Ciraaq, waxaana la sheegay in qorshayaasha ka faa'iidaysiga kaydka saliidda Ciraaq ay ka wada hadleen madaxda dowladda iyo shirkadaha waaweyn ee shidaalka ee caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Ingiriiska oo ay ku jiraan Shell, BP iyo BJ sanad ka hor taariikhdii duulaanka Ciraaq. Waxaana horaantii Janaayo ee sanadkii 2003 uu madaxweynihii Bush ka jeediyey Fort Hood, taasoo ah saldhigga ugu muhiimsan ee milatariga Mareykanka, ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu duulaan ku qaado dalka Ciraaq haddii Ciraaq ay diiddo inay joojiso hubkeeda wax kumaada, isagoo xilligaasi Blair iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush ay si qarsoodi ah u wada qorsheeyeen waqtiga bilowga ah ee ololaha milatari loo asteeyey bishii Maarso 10-keeda in howlgallada duqeynta la bilaabo iyadoo Mareykanku uu hormuud ka noqon doono duulaankaasi. Waxaana inta aan duulaanka dhanka dhulka uusan bilaaban uu madaxweynihii hore ee Mareykanka George W. Bush uu ka qayb galay kulankii ururkii NATO ee bishii November 2002, halkaasoo Mareykanku uu awood u helay inuu taageero ka helo 49 waddan oo ololihiisa ka dhanka ah duulaanka Ciraaq. Isbahaysigan waxaa loogu magacdiray isbahaysiga rabitaanka, laakiin isbahaysigani uma xoog badnayn sidii isbahaysigii dagaalkii labaad ee Khaliijka, maadaama 198 ciidamada milatariga ay ahaayeen ciidamada Mareykanka iyo Ingiriiska. Tirada guud ee ciidamada isbahaysiga ayaa gaadhaya 300,884 askari, halka 10 dal oo kalena ay kaga qayb galeen isbahaysiga howlo kale oo aan dagaal ahayn. Markay ahayd Maarso 20-keedii 2003, 90 daqiiqo kadib waqtiga ay ku eekayd muddadii loo qabtay, madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen ayaa George W. Bush waxa uu sheegay Saddam Xuseen iyo labadiisa wiilba inay ka baxaan Ciraaq iyadoo la maqlayay qaraxyo ka dhacay caasimadda Baqdaad. Waxaana 45 daqiiqo kadib madaxweynaha Mareykanka uu cadeeyey inuu soo saaray amaro la xidhiidha bartilmaameedyo duqeyn ah, kaas oo markii dambe la ogaaday inuu ahaa howlgallo lagu beegsanayo guri uu Saddam Xuseen la rumaysnaa inuu joogay. Taliska ciidamada Mareykanka ah ee uu horkacayay janaalkii Mareykanka ahaa ee Tommy Franks waxay ku tiirsanaayeen qorshaha duulaanka qarsoon oo ah xeelad ciidan oo Mareykanku watay, waxaana badiba la rumaysan yahay in habka duulaanka dhici doona uu noqdo mid marka hore dhulka laga weeraro, kadibna ay ku xigi doonto weerarka xagga cirka sida hore uga dhacday dagaalkii labaad ee Khaliijka. Waxaase taa ka bedelnayd habka ciidamada Mareykanku duulaanka ay u qaadeen oo ahaa mid lama filaan ah oo adkayd qorshihiisa in la ogaado, taasoo keentay in hal mar la wada qaado weerar cir iyo dhulba ah. Waxaana ugu magac dareen qorshahaasi qorshaha naxdinta iyo cabsida oo ujeedku ahaa in si dhaqso ah loo bartilmaameedsado hoggaanka Ciraaq, lana baabiiyo lana soo koobo khasaaraha ka dhalan karta dagaalkaasi. Duulaanka ayaa runtii ahaa mid dhaqso badan oo muddo 3 isbuuc kadib ayay dowladda Ciraaq ku dhacday, waxayna ciidamada isbahaysigu oo gaadhaya in ka badan ilaa 300,000 oo askari ku guuleysteen gacan ku haynta goobihii shidaalka Rimeyla, Umuqasra iyo Faw ee dhanka xuduudda waqooyi, waxayna sidoo kale gacanta ku dhigeen dekedihii goobahaasi ee muhiimka ahaa. Dhanka kale, waxaa galbeedka iyo waqooyiga Ciraaq taangiyada Mareykanku ku qulqulayeen saxaraha lama degaanka ah ee dalka Ciraaq, iyagoo ka gudbay magaalooyinka waaweyn ee jidkaasi maro si ay isaga ilaaliyaan dagaalka magaalooyinka halkaas oo ay si dhaqso leh uga sii gudbeen caasimadda Baqdaad. Laakiin bishii Maarso 27-keedii 2003 ayaa duufaankii dabaylaha ciidda ee ka jiray saxarahaasi waxay hoos u dhigtay horumarkii degdega ahaa ee ciidamada Mareykanka, waxayna ciidamada Mareykanku sidoo kale iska caabin adag kala kulmeen ciidamada Ciraaq meel u dhow deegaanka Al-Kifi ee u dhow magaalooyinka Najaf iyo Kuufa. Laakiin dagaaladaas ma aysan sii dheeraan, oo waxaa markiiba ciidamada Mareykanku dagaalkaasi caawiyey diyaaradaha duqeynta waday ee isbahaysiga, halkaasna waxaa lagu jabiyey ciidamada Ciraaq oo waxaa halkaasi looga qabsaday gacan ku haynta aagaasi iyo garoonka Idlil ee ku yaalla goobtaasi. Maalmo kadibna ciidamada isbahaysiga ayaa u ruqaansaday dhanka caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, iyadoo qorshahooda ugu horreeyay uu ahaa in ciidamada gaashaaman ee Mareykanku ay hareereeyaan magaalada oo ay dagaal jid ama lug ah ku qaadaan magaalada Baqdaad, iyagoo gacan ka heliyay ciidamada cirka ee Mareykanka. Halkaas oo 5 Abriil 2003 kooxda ciidanka Mareykanka oo ka koobnaa 29 taangi iyo 14 baabuur oo nooca Bradley oo gaashaanka dagaalka wata ay
ayaa waxay weerar ku qaadeen madaarka caalamiga ah ee Baqdaad, waxaana ciidamadu iska caabin aad u daran kala kulmeen cutubyo ka tirsan ciidamada Ciraaq ee difaacyada garoonka diyaaradaha, waxaana halkaas ciidamada Mareykanku ka soo gaaray jab iyo khasaare oo ay ku jirto hawlgallo isbidaamin ah oo ay fuliyeen laba haweenay ah oo Ciraaqiyiin ah. Laakiin ciidamada Mareykanka ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan madaarkaasi. 7 bisha Abriil, ciidan kale oo hubaysan ayaa weerar ku qaaday qasriga jamhuuriga ah ee Baqdaad oo ay awood u yeesheen in ciidamada Mareykanku saldhig ka dhigtaan qasriga, waxaana saacada kadib ciidamada Ciraaq ee xarasal jamhuuriga ahaa ku yimid burburiyay inay jabaan sababo aan weli la ogeyn awgeed, iyadoo la shaaciyey oo keliya inay jiraan eedeymo sheegaya in hogaamiyaasha ciidamada Mareykanku ay awood u yeesheen inay heshiisyo la galaan hogaamiyaasha ciidanka xarasal jamhuuriga qaarkood. Waxaana halkaasi si lama filaan ah uga baxay ciidamadii awoodda badnaa ee Ciraaq kadib iyadoo la filayay inay dagaalo ba'an ku dhex maraan iyaga iyo ciidamada Mareykanka oo ka dhaca wadooyinka waaweyn ee magaalada madaxda Baqdaad. Waxayna 2 maalmood kadib ciidamada Mareykanku ku dhawaaqeen inay la wareegeen inta badan dhulka Ciraaq. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey wakaaladaha wararku ay soo baahiyeen muuqaalo taangiyo ciidamada Mareykanku leeyihiin oo lagu soo tuurayo taalada madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen ee caasimadda dhexdeeda. Waxaana ciidamada Mareykanku saareen calanka Mareykanka wejiga taalada si ay uga beddelaan calankii hore ee Ciraaq. Waxaana kadib markii ciidamada Mareykanku la wareegeen gacan ku haynta Baqdaad ay galeen magaalooyin kale oo dalka Ciraaq sida Kuwait oo waqtigaasi ahaa 12 Abriil iyo magaalada Tikrit oo ahayd magaaladii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen 15 Abriil ee 2003, halkaas oo ciidamada isbaahaysugu oo fulinaya hawlgalladii lagu soo qabanayay Saddam ay ku galeen kuna soo qabteen. Waxaana Saddam Xuseen kadib uu maray maxkamad muddo sanado gaaraysa isaga iyo dhowr ka tirsan saraakiil ciidan oo Ciraaqiyiin ah, halkaas oo 5 bishii Noofeembar ee 2006 lagu xukumay dil daldalaad ah iyo iyadoo xukunkaasi lagu fuliyay 3 Diseembar ee isla sanadkaasi oo ku beegneyd maalintii ugu horreysay ee ciidda Carafada.